qofka amalkiisa waxa uu qurux badan yahay marka uu hibo waafaqsan u leeyahay soomaalidu waxay ka mid noqotay talantii nebi aadan iyo ummadihii dhulka camiraaddiisa saamiga u yeeshay kadib markii laga soo gudbay kacaakufkii nololeed ee heerkii dabatada waxay nolosha ka bilowday sida bini aadamka kale xoolo dhaqato reer guura ah soomaalidu guud ahaan waxay noqotay bulsho xoolo dhaqato ah sidaas ayay ku caanahayd ama ku caantay ilaa maanta marka laga hadlayo nolosha asalka ah iyo aqoonta ku saabsan abuurta dabiiciga waxaa la yidhaahdaa bini aadamka cidda ugu nasiibka badan ee aqoonta macnawiga ah ugu xeesha dheeri waa bulshada xoolo dhaqatada ah ee weliba reer guuraaga ku darso oo weliba ta ugu xeel dheer waa ta xoolahay dhaqataa ka kooban yihiin dhowr meysin isir ama sinji oo kala tegan waxaan u jeedaa nolosha asalka ah iyo aqoonta ku saabsan abuurta inkasta oo isirada xoolaha baahidoodu guud ahaan midaysan tahay haddana waxbay ku kala duwan yihiin ama sida loo dhaqo iyo meesha u fiican in lagu dhaqaa waxbay ku kala duwan tahay meysin weliba sidiisa ayuu macno u leeyahay sidiisa ayuu meel u buuxiyaa dabadeedna waxa uu baahday dhaqan waafaqsan daryeelka xoolaha si kastaba ha ahaatee guud ahaan soomaalida waxa ay ku caanbaxday xoolo dhaqato reer guuraa ah oo ilaah ku galladaystay xoolo nool walow ay maanta bada beeraha iyo beeyaduba ka mid yihiin dhaqaalaheeda magaceedii caanka ahaa ee xoolo dhaqato reer guuraa waxaa naafeeyey magaalo galkii dhaqaalaheedu waxa uu ka kooban yahay dhowr meysin geel adhi lo' iyo gamaan dhowrka meysin waxna way ku kala duwan yihiin waxna waa iskaga mid laakiin waxa ay leeyihiin baahi midaysan waa lix meysi oo isku dhigma oo mid weliba leeyahay sawir iyo sawrac ka duwan kuwa kale mid weliba waxa uu nolosha ku leeyahay kaalin kuwa kale wax kaga duwan waxa uu astaan ah in ay u qaybsan yihiin saddex lamaane oo isku dheeli tiran waxa ay ku kala duwan yihiin caadooyinka uu mid weliba leeyahay lixdaas laba weliba waa isku bah marka loo eego xilliga ay qooqaan waxa ay ku kala duwan yihiin sida tan awrka iyo orgiga xilli ku qooq wanka iyo dameerka xilli walba qooq dibiga iyo faraska calool ku qooq dhinaca kale geelu waxa uu jecel yahay in lagu dhaqo meel geed sare leh oo dalsan ah oo ka durugsan dhulalka ay adhiga iyo ladu ku dhaqmaan idaha waxaa loo dhaqaa si ka duwan sida riyaha loo dhaqo iduhu waxa ay jecel yihiin in lagu dhaqo bannaan iyo dhul beereed furan riyuhu waxa ay jecel yihiin cal iyo buur ama meel caleen ama geed dhexe leh ladu waxa ay jeceshahay in lagu dhaqo dooxooyin iyo sabab biyo leh sababahaas kala duwan ee dhaqida ku saabsani waxa ay keenayaan in xooluhu waxa ay cunaan raalli ku noqdaan waxa ay u baahan yihiin daaq biyo caafimaad nabadgelyo iyo daryeel guud waxa ay u baahan yihiin rarid furid iyo sahamin maalintii ah waxa ay u baahan yihiin soo jeed habeenkii ah afarta meysin ama afarta isir ee xoolahaasi waxa ay khasabi ka dhigeen in laga jawaabo baahidooda weliba si xeel dheer looga jawaabo maxaa yeelay ninka xoolaha leh noloshiisu waxay ku xidhan tahay daryeelka xoolaha waqtigaas nolosha soomaalida waxa ay ahayd mid miyi ku kooban oo aan lahayn albaab laga baxo iyo mid laga soo galo toona waxa aan u jeedaa ma jirin meel kale oo loo dhaqaaqaa haddii aan baahida xoolahaas laga jawaabin waayo ninka ma hadda xoolaha ku nool aayihiisu meel kale oo uu saarnaa ama si ka fudud oo uu nolol kale u helayay ma jirin ku darso eber eber magaalo iyo ilmagaalana ma jirin guud ahaana nolosha kama jirin meel kale oo loo kalaho iyo meherad kale oo lagu talagalaa sidaas darteed baahida xooluhu waxa ay dadka ku beertay warwar joogto ah mar haddii aan la'aantood waanwaani jirin noloshuna aanay lahayn meel laga baxo iyo baro loo baxsado toona xaqiiqadaas ayay dadku u hoggaansameen dabadeedna waxa ay go'aansadeen in ay hantaanta ay hayaan oo ay heelanaan kaga jawaabaan waxaa lagama maarmaan noqotay in qofka iyo neef ku noqdaan laba noloshoodu isku xidhan tahay oo aan kala maarmin waa in labada baahiyoodba la iswaafajiyo oo sida labada dhinacba raalli ku noqonayaan la guddoonsado labada waajib waxaa horreeya in qofku waajibka xoolaha ka soo baxo si taasi u horraysana waa in qofku dhexda marada ku gijiyo mar haddii baahida xooluhu guud ahaan tahay afartii aynu sheegnay cunno biyo nabadgelyo iyo caafimaad waxaa sugnaatay in xoolaha si aqoon heeldheeri iyo hagarlaani ku jirto loo daryeelo waa in neefku isaga oo raalli ah loo yeedhyeedhaa marka la maalayo oo daryeelkiisa laga garto sida uu mahadsan yahay xoolaha haddii sirtooda la helo waa mahad sidaas darteed xooluhu waxa ay u baahnaayeen cid mar walba u gacan bannaan oo aan muraado kale kaga mashquulin baahida xooluhu waxa ay dadka bartay adkaysan waxaa kale oo ay bartay iimaan heelanaan howlkarnimo joogto ah iyo karti labanlaaban ummaddu waxa ay ka saahiday wixii aan dani ugu jirin iyaga oo ka ambabaxaya fadhi iyo fuud iyo cibeed la isla waa dani waa seeto nin habeen ogi maalin ma hadsado iyo xaglo laaban xoolo kuma yimaadaan baahida ballaadhan ee xooluhu waxa ay noqotay macalin dhaliya in ay dadku nolosha dhexgalaan oo ay u abtiriyaan baadidoon iyo baadhisdheer kadib dhirta ayay u abtiriyeen waxa ay koobeen dhirta giyiga ku taal iyo geed weliba inta faa'iido ee uu leeyahay waxa ay barteen sida uu baahidooda u waafaqsan yahay ama sida uu baahidooda iyo baahida xoolaha waxyeello ugu leeyahay waxa ay faaqideen oo fiiro dheer ku xaqiijiyeen inta tayada iyo tisqaadka leh iyo inta geedmadheedhka ah ee aan waxtar weyn u lahayn noloshooda waxa ay ka jibo keeneen dhirta inta gobta ah iyo inta gunta ah waxa ay baadidooneen inta baahiyood ee geed weliba daboolo waxa ay sii faaqideen dhirtu sida ay tayo ahaan u kala roon tahay dhirta ayay u abtiriyeen si ay u gartaan geed weliba halka uu ka buuxinayo noloshooda marka hore dhirta waxa ay u kala saareen saddex geed hoose geed sare iyo geed dhexe waxa ay u sii kala saareen geedsan iyo geed xun way u sii abtiriyeen oo waxa ay ka dhigeen geed quwaax geed xadhaadh geed madow geed qadhaab iyo geed qodxeed waxay kala dhigdhigeen geed weliba waxa uu ku fiican yahay iyo halka uu nolosha ka buuxiyo waxa ay darseen inta ood laga sameeyo inta aqal laga sameeyo iyo inta agab laga sameeyo waxay faaqideen inta dawada leh iyo inta sunta leh waxa ay ka baaran degeen sida dhulku dhirta u kala leeyahay iyo deegaan kasta dhirta ku taal si ay sabo walba u ogaadaan wixii ay kaga talageli lahaayeen waxa ay darseen geed kasta iyo cimilada uu ku baxo
waxa ay koobeen inta cudur ee xoolaha ku dhaca iyo waxa umaara ah iyo inta cudur ee dadka ku dhaca iyo waxa umaara ah waxa kale oo ay faaqideen inta naftooda iyo nafta xoolaha cadawga u ah ee dulin iyo dugaag bale iyo mid walba tabahiisa qaar ka mid ah waxa ay kaga daydeen geesinimada sida libaaxa waxa ay yidhaahdeen libaaxu ninna waa la xirib tab boqol ninna waa la xoog ujeeddadu waxa weeye libaaxu waxa uu wax ku dilaa waa tab libaaxu waxa uu sii kordhiyey geesinimadooda iyo tabahooda si ay suurtagal u noqoto in la iska caabiyaa mar haddii aan la ishurayn oo dugaagu dadka la wadaago nolosha iyo xoolahaba waxa ay halkaas u dhaafeen sabada ama ciidda iyo abtirsiinteeda waxa ay xaqiijiyeen sida sabada ama ciiddu u kala tayo fiican tahay ee ay u kala caafimaad badan tahay isirkeeda waxa ay u kala saareen gaaroodi ama caduur suubaan ama caramadow caraseel jaan iyo bataax waxa ay sii furfureen ciidda ta dulinka dhalan karo ta bool ka dilaaco iyo tacarasanka ah iyaga oo ka eegaya xagga sabada ama xerada iyo hadhsiga xoolaha waxa ay faaqideen biyaha iyo sida ay u kala nafaqo roon yihiin ama caafimaad badan yihiin waxa ay meel ku hubsadeen biyaha macaadinta leh culus ama nafaqo ku jirto iyo ta xooluhu ku dhex mudaan dabadeedna waxa ay xoolaha u dooreen biyaha dhannada ah ee macdanuhu ku jiraan waxa ay yidhaahdeen biyuhu mar waa subag mar waa soor marna waa sun salaada hore haddii haanta qabada ah biyaha ku jira galaanka la darsado labeen bay leeyihiin waa subag oo waxaa ku ladhan caafimaad marna waa soor oo adiga oo xoolo la soo joogay haddii aad hadhimadii aqalka soo gasho oo haan dhaymo cusub qabta aad biyaha ku jira darsato waxa ay kuu la mid tahay adiga oo si fiican u qadeeyey hadda malaha sarbeebina way ku jirtaa loo gol leeyahay hadhimadii qado haddii aad wax kale weydo haan dhaymo cusub qabta oo labeen leh ayaad galaanka darsanaysaa waxa ay raaciyeen habeenkii marka dhinaca hurdada naftu jamato biyaha la cabaa waa sun arrimahan oo dhammi sida runtooda lagu caddeeyey waa tijaabooyin waxa ay koobeen deegaan walba inta dugaag joogta iyo inta haad iyo haan raawe ku dhaqan ee la baha waxa ay darseen sinji walba halisihiisa sida xoolaha looga ilaaliyo iyo tabaha loola dagaalamo waxa ay faaqideen inta dharaartii wax weerarta iyo inta habeenkii dhacda inta dadka nafihiisa u cadowga ah inba ku socota iyo in baabaco ku socota labadaba bulshadu waxa ay u dhaaftay meelo kale oo naftooda iyo maalkooda wax kaga xidhan yihiin cimilada gaar ahaan hawada ama xilliyada waxaa kaga xidhan arrimo lagama maarmaan ah xilliyadu waxa ay ku arooraan xaalado kala duwan waagu xagaa dayr iyo jiilaal mid waliba waxa uu leeyahay xaalado gooni u ah oo loogu talagalay si loo waafajiyo nolosha oo xilli walba caadadiisa loogula dhaqmo labada xilli ee aan roob ku jirin hawsha ayaa laban laabanta waxaa bata aroorka geediga iyo guurguurka si daryeelka xoolaha loo sii kordhiyo waxaa dhacataba bulshadu kaga baxdo jiilaalka iyo xilliyada adag waxaa lagu dhowaadaa dhulalka biyaha leh si aroorku u fududaado waxaa la diyaariyaa yeelka waraabka iyo qorshe sabanxumaadka laga baxo koolka ugu dambeeya ee waraabka waxaa ceelka jiilaalka laga cabo lagu nabadgeliyayaa ereyadan oo tilmaamaya in xilli roobaad dhow yahay ama la rajaynayo darka ceelkow maanta dabadeed lagaa durugyo lagaa doograa xilliga roobku waa xilli dabacsan oo afka la saaro ladnaanta nasashada madadaalada iyo hindisaha intaba macnuhu ma aha xilligaasi waa xilli fadhiga lagu raago waxaase la diyaarin jiray saadkii jiilaalka laga gudbi lahaa waxaa la badin jiray digiroga iyo meesha daaqeedu tayada leeyahay si aanu jiilaalku wax u yeelin ama aanu u naafayn xoolaha xilliyadaas waa loo roonaan jiray ka hadlin waxa aynu ku raagnay dhacdooyinka nolosha dhinaca dadka ee bal aynu inta dadka la nool iyagana ka wardoonno dadku dugaagga la deriska ah wuu tabbartaa si uu sharkooda uga badbaado ama xoolihiisa uga badbaadiyo dugaagga sinjiga xidhiidhka ugu ballaadhan dadka la lihi waa waraabaha haddii ay degelka tahay iyo haddii ay dibjirka tahay labadaba waraabuhu dadka ayuu la nool yahay nolosha ayaa ka dhexaysa oo xoolaha ayaa ka dhexeeya sidaas darteed siyaabo badan ayay dadku dabeecadihiisa u cabbiraan waraabuhu waxa uu leeyahay sheekooyin badan oo damciisa iyo duqnimadiisa labadaba ku saabsan bulshadaasi isir kasta meel ayay ku tiiriyeen oo waxa ay barteen sida loola dagaalamo ama looga digtoonaado xidhiidhka ugu weyn waxa ay la lahaayeen burwaaga iyo dacwada waayo waa laba xilli walba dhibtoodu taagan tahay kana mid ah dugaagga kuwa ugu faraha badan waa casar weerar habeenkiina xerada ayay u soo dhacaan noolaha dadka nolosha la wadaaga intooda badan way ka hadliyeen kadib markii ay aqoon ballaadhan u yeesheen ama ay sugnaatay in ay daaqa iyo xerada labadaba ku kulmaan iyo kadib markii ay dhaqankiisa u fiirsadeen waxa ay ka wariyeen sheekooyin badan waxa ay wariyeen in waraabuhu marka uu nin arko uu ka baqo oo uu cagaha wax ka dayo marka uu gabadh yar oo casar adhi la joogto arkana uu farxo adhiga ku soo dhiirado oo hilbo kala hadho aniga iyo baadi islaameed is-eednay waxa ay yidhaahdeen ama ay waraabe ka wariyeen in uu ka calacalay xoolaha islaameed ee uu cunayo oo uu yidhi marka baadida xooluhu muuqayga aragto ayay cagaha wax ka daydaa oo ay iga carartaa markaas ayaan baacsadaa oo aan idhaahdaa aad qabatid oo aad u haysid ciddii lahayd inta lagugu imaanayo dabadeedna meesha aan qabtaaba waa ay ii soo ruqdaa waayo gacmo malihi oo waxa aan wax ku qabtaa ilkaha maqal waxaan ku haystaa muslinkiyo waraabaha madmadowga tuhunkiyo mashaqada dhex taallaa inay tahay ismaandhaaf muudaaga xooluhu marka ay la kulantee muuqiisa aragtay lugaheeda maashaa isna wuxuu majiraha uga daba maleegtaa celi maganta baadida ismaqiiqidiisiyo mintidkiyo dadaalkaa hadba muruqusmaa dee muxuu sameeyaa micidaa u gacno ilkaha u midigee waxaa kale oo ay waraabaha ka wariyeen in uu habeen helay hal gool ah oo baadi ah hashii ayuu muruqyo jaray dabadeedna isaga oo hoosta kaga jira ayay hashii ku soo dulacday habeenkii oo dhan ayuu hoosteeda ka qaylinayay hasha waxaa magaceeda la odhan jiray caweer waxa uu caweer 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 guraba goor dambe oo waagii soo dhow yahay ayuu quustay waxa uu ka baqay in waagu beryo oo meesha loogu yimaado markaas ayuu calacalay oo yidhi waxba yuu cunine cawo waxaa leh nin ay caweer ka toostaa u fiirso oo waxa uu la hadlayaa waa hal bakhti ah
waxa ay yidhaahdeen habeen iyo dhaxan jiilaal ayuu soo galay guri markaas laga dareeray oo dabka ogan yahay. Dabkii ayuu soo dul joogsaday oo isku kala bixiyey. Markii dhaxantii ka duushay ayuu yidhi, dab ay naar ku sheegaan ilaahu aniga iyo waalidkayba ku camcami. Waraabaha waxa u caada ah in marka uu maqlo cabaadka awrta iyo hubunka reer guuraaga uu ku soo dhawaado guriga si marka guriga laga dareero uu guriga u baadho oo raq iyo wax ka daydaydo ama uu dabkaba u kulaalo. Waxaa la sheegay in beri lix indhole guri laga guuray. Waraabahu waxa uu isku maqiiqay gurigii isaga oo ujeeddadiisu tahay bal in uu laf uu feento iyo xumays wax uun ka helo. Lixdii indhaha layd oo iyada oo yaaban meel duleedka ah taagan ayuu isha ku dhuftay. Dhankeedii ayuu isaga oo faraxsan u soo dhaqaaqay. Lixdii markii ay sanqadhii maqashay ayay u qaadatay in meesha adhigii ka dhow yahay. Dhinacii sanqadhu ka baxday ayay u soo afarqaaday. Waraabihii markii uu arkay lixdii oo maqiiqan ayuu nafta u yaabay, markaas ayuu cagaha wax ka dayay. Qoobka ayay qoobka u saartay iyada ideedii cirka ku shareertay. Waraabihii isaga oo ordaya ayuu marba gadaal jaleecayaa mise waaba iyadii oo ku soo dhow. Markaas ayuu yidhi, naftu waa maliye laxdu sowna cuntee. Waayo waraabaha waxaa lagu xantaa in uu fulay yahay. Fulaynimada ka sokow waraabuhu waxa uu caan ku yahay nacasnimo iyo axmaqnimo. Waxa ay sheegeen in waraabe habeen hal baadi ah dilay. Isaga oo raqdii dul fadhiya ayay jaaladii dacwo ugu timid. Habeenkii oo dhan ayuu raqdii dul fadhiyey oo marka caloosha dabac dabacad ka goosanayay. Gabadhii ay dugaagga isugu dhawaayeen ee dacwo oo iyada lagu sheegay in ay digtooni badan tahay waxa ay garanaysay in la isqabqabanayo oo marka waagu baryo baadidoon meesha imaanayo. Sidaas darteed iyadu hilibkii may badsan oo waxa ay filaysay in lagu soo kedinayo. Waa sidii ay filaysay ee markii waagu baryey ayaa ninkii hasha lahaa oo waran la haliilayaa soo muuqday. Waraabihii iyo dacwadii ayaa isbarbar orday. Waraabaha isaga orod badani kuma jiro oo caloosha ayaa u dhaansan. Marba dib ayuu waraabuhu eegaa mise waa ninkii oo ku daba jira. Dacwadii waraabaha way ka faano horaysay oo iyadu way fududahay, hilibkana kuma talax tegin. Iyada oo ku diganaysa ayay marba waraabihii oo hiirdays ah dib u jeedaalinaysaa. Markaas ayay odhanaysaa, oo haddaan la ordi karin maxaa xoolaha xaqanaas loo cunayay? Goor dambe oo la isla beer cadaaday oo waraabihii ku dhow yahay in la qabto ayuu si quusi ku jirta u odhanayaa, awalba waanu cunayno, waa ku caato layne, candhadeeda la gooma cayd baa dhaqatay. Waxaa waraabihii yaabku ka keenay, cayd baanu ahayn oo weligayaba xoolaha dadka waanu cunaynay, laakiin mararkii hore inta cabaarnala iyado ayaa nalaga hadhi jiray. Haddaba candhadeeda la goo, hashan nin kalihii ma keligeed ayuu lahaa. Waxaa kale oo ay yidhaahdeen waraabuhu waa hilibeen oo caano shaqo kuma laha. Habeenkii duleedka reerka ayuu kolayba isa soo taagaa kolka haweenku xerada adhiga ku jiro ee irmaanta lisayo. Waxa uu arkaa hadhuubka habeenkii la isu dhiibayo. Dadka sheekadan laga wariyey waxa ay og yihiin in haddii waraabuhu hal dhashay cidla ka helo oo nasib ku siiyo sida qudha ee lagu yaqaanaa, waa in uu dilo kadibna hilibkeeda cuno, waayo isagu caano dhan ma aha. Iyaga oo ina tusaya in aan waraabuhu cad mooye weligii caano shaqo ku lahayn ayay su'aal weydiiyeen. Waxa ay ku yidhaahdeen waraabow weligaa caano ma aragtay? Waxa uu ku jawaabay haa. Waxaa lagu yidhi xaggee ayaad ku aragtay? Waxa uu yidhi waa waxaa madow ee habeenkii muska laysaga dhiibo ee la yidhaahdo heblaayooy caanaha qabo. Waraabuhu hadhuubkaas uu arko ayuu caano moodayaa. Waxaa kale oo ay wariyeen in waraabuhu yahay dugaagga ka ugu hilibka jecel. Iyaga oo sidaas og ayay maalin su'aal weydiiyeen. Waxa ay yidhaahdeen waraabow goorma ayaad hilibka ka dheregtaa? Waxa uu ku jawaabay waxa aan hilibka ka dhergaa marka mud la igu heeriyeeyo ee kurus la igu hameeyo ee mandharaari la igu hogaamiyo ee raq la iga sii wado raq kalena la igu sii wado. Waxaa kale oo la sheegay in maalin maalmaha ka mid ah la yidhi waraabow adhimaad raaci, iyada oo la muujinayo sida aan waraabuhu xoolo ugu shaqo lahayn. Waxa uu ku jawaabay adhiga aad sheegayso aan raacay wanan ma ku jiraan. Waxaa la wariyey in beri laba waraabe heleen laxweyd ah oo guri laga guuray. Waxa ay istuseen in ay xoolaha islaameed iska daayaan oo ay xoolo dhaqdaan. Waxa ay ku heshiiyeen in ay laxdaas dhaqdaan oo ay xoolo kalena ku baadidoonaan si ay caydnimada uga baxaan. Si ay heshiiska u dhaqangeliyaan, waxa ay labadii waraabe ku heshiiyeen in laxda midkoodba maalin raaco oo daaq geeyo, ka kalena qadhaab iyo cunto u raadiyo. In muddo ah haddii arrintu sidaas ahayd ayaa laxdii galaalo naaxday oo gool shiris noqotay. Maalinba ka raaca ayaa laxda hilibka saaran hunguri u qabtaa. Hadda kala joogaa wuu ku dhowaadaa oo badhideeda ayuu leefleefaa. Hadda farowga ku dhigay ayuu indhaha la raacraacaa. Mid waliba waxa uu jeclaystay in uu ka kale u soo jeediyo in ay laxda cunaan. Maalin dambe ayaa kii qadhaabka doonay soo laabtay isaga oo farmadhan. Markii cabaar laxdii oo daaqaysa la ag fadhiyey ayaa midkood kii kale ku yidhi walaal anigu galaalo waan soo nacnacayaa. Kii kale ayaa soo booday oo yidhi anigu adiga ayuun baan kaa xishoonayay, galaalo beri hore ayaan shuufay. Waxaa xigtay inagu kici iyo inagu kici. Waxaa xigtay hilibkii laxda oo waqti yar kadib laga findhicisho. Waxa ay yidhaahdeen goor caweys ah ayuu dhawaa reer dul yimid. Guriga ilmo yar ayaa wax uu tabanayo mooye ka dhex hooyaya. Hooyadii dhashay ayaa ilmaha sasabaysa oo hadba u heesaysa. Markii uu aamusi waayey ayay hooyadii tidhi wiilkii waa kaa aamusi waayey ee waraabow hoo cun. Waxa ay wariyeen in waraabihii yidhi wiilkaas yar ana waan doonayaa, hooyadiina way ila doonaysaa, ee maxaana kala haya. Waxa ay sheegeen in waraabe guri madhan uu ugu yimid wan badhi la kici waayey oo shansho jaban. Waraabuhu waxa uu rumaysan waayey in aan wanka cid ku haysataa jirin. Cabaar ayuu ku warwareegay. Goor dambe ayuu weydiiyey su'aal ku saabsan in wanka cidi meesha dhigatay iyo in kale. Wankii waxa uu u sheegay in uu madax bannaan yahay oo aanay cidi lahayn. Waraabuhu waxa uu rumaysan waayey in wanku baylah yahay. Waxa uu bilaabay qosol uu ka daali waayey, waayo boqolkiiba boqol ayuu isa siiyey wanka. Goor ay duhur gaadhay oo waraabihiina qosol iyo reyreyn ku jiro ayuu ku baraarugay nin waran sita oo soo socda oo leh tolay tolay.
halkii ayuu ka kuday isaga oo qosolkii qoomamo uga dambaysay. Waxa kale oo ay yidhaahdeen waraabe ayaa maalin su'aal la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, waraabow fool xumida. Waxa uu ku jawaabay, wale haddii aad aragtaan mid iga yar oo dhidar la yidhaahdo, quruxboob ayaad ii bixin lahaydeen. Sheekooyinka waraabaha ku soo arooray waa ay badan yihiin. Haddii aynu dhinacan intaas ku dayno, waxa ay weliyeen in ay jireen dad habeenkii ciidda waraabaha tiriya oo hadba inta jeer ee uu codka isdaba dhigo yidhaahda waxaas iyo waxaas ayay ciddaasi daaran tahay. Waxa iyana badan inta odhaahood ama mahmahood ee waraabaha u baxay. Dacwada waxaa had iyo jeer lagu lamaanayaa waraabaha. Waxaa jira sheekooyin badan oo ku saabsan sida dacwadu waraabaha u qadasho. Sidaas si la mid ah ayay bulshadaasi hadda waaweyn u faaqideen. Shimbiruhu waa la mid. Mid walba daraasad ayay ka sameeyeen dhaqankiisa, waxaanay asteeyeen kaalinta uu nolosha ku leeyahay. Bal aynu daboolka ka qaadno sheeko la magac baxday libaax iyo tabdacwo. Waxaa la sheegay in beri libaax gaboobay ay talo urun sheegtay oo uu waayey awood uu godkiisii kaga baxo oo uu ku ugaadhsado. Maalin maalmaha ka mid ah ayay dacwo godkiisii ku soo booqatay. Waxa uu ugu warramay xaaladda uu ku sugan yahay, dadiisa weyn iyo bukaan dhulka jilbaha u dhigay. Dacwadii godka afkiisa ayay faal la fadhiisatay. Way rogtay oo haddana rogtay. Faalkii dacwada waxaa ka soo baxay in libaaxa xanuunka haya dawadiisu tahay maskax dameer. Boqorkii dugaagu waxa uu yidhi, awood aan godka kaga baxo oo aan ku ugaadhsado ma hayo. Dacwadii dabajeedal waxa ay ka fikirtay sida maskaxda dameerka lagu helayo. Waxa ay xusuusatay dameer gaamuray oo kelidii meel ban ah daaqa. Dacwadii libaaxii ayay warkaas siisay, waxaanay ballanqaaday in ay dameerkaas tabaheeda ku keeni doonto godka libaaxa. Halkii ayay durduro ka qabsatay. Waxa ay isa soo taagtay meel dameerkii u dhow. Dayo waxa ay dameerkii ku kordhisay in duulkii habar dugaag iyo habar duurjoog shireen, kadibna ay soo saareen go'aan odhanaya in ay adiga, dameer, boqor ku caleema saaraan, maadaama boqorkii xayawaanku libaax gaboobay oo uu xilkii iska casilay. Dameerku sida lagu yaqaan waa doqon dhegweyn ah. Arrintaas waxa uu ugu farxay si aan la malayn karin. Danaani iyo boodbood ayuu isdaba dhigay, kadibna waxa ay ku tidhi, waa aynu israacaynaa oo boqorkii is-asilay ee libaax ayaan ku geynayaa, isna taashkii boqornimada ayuu madaxa ku gelinayaa. Berina waxaa dhici doonta xaflad weyn oo dugaag iyo duurjoogba loogu dabaaldegi doono caleemasaarkaaga. Dacwadii dameerkii oo laafiyoonaya ayay godka afkiisii soo taagtay. Waxa ay ku tidhi, godka hore u gal si libaaxu taashka madaxa kuugu geliyo. Dameerkii oo faajifaajoonaya ayaa godkii isu daruuray. Libaaxii waqtiba iskama lumin ee dameerkii ayuu labada dhigood goostay. Dameerkii waxa uu arkay halista jirta oo godkii ayuu dib uga soo booday, kadibna dacwadii ayuu ku yidhi, maxaad shirqoolka iigu samaysay, aaway dhagahaygii. Dacwadii intay qososhay ayay tidhi, ileen dameer waa dameer. War taajku miyuu kuu galayaa haddii aan dhagaha lagaa goyn? War godka hore u gal, hadda ayaa taajka lagu saarayaaye. Dameerkii waxa uu yidhi, waa runtaa, hadda ayaa taashkuna madaxayga galayaa.